howlgalka qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa laga wada hadlay macnaha wararku ay tilmaamayaan in muddada loo kordhinayo howlgalkaasi ama xafiisyada qaramada midoobay ee ka shaqeeya soomaaliya iminka muddo kordhin loo sameynayo si howlahooda ay uga sii wataan gudaha dalka soomaaliya warkan waxaa faahfaahinaya ayuub aadan xasan golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxa ay u codeeyeen muddo kordhin loo sameeyey howlgalka qaramada midoobay ee taageerada soomaaliya 15 xubnood ee golahaasi waxa ay isku raaceen in UNSOM muddo 9 bilood ah loogu kordhiyo xil howleedkooda oo ku ekaan lahaa maanta ay taariikhdu tahay 31 Agoosto ee sanadka 2021. Qaraarka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay u codeeyeen tirsigiisu yahay 2592 waxa xilli howleedka cusub ee UNSOM uu ku ekaan doonaa bisha May 31 ee sanadka soo socda 2022. Dhanka kale, qaraarka ayaa waxaa lagu xusay in howlgalka UNSOM sii wadi doonaan xiriirka dadaalada qaramada midoobay iyo in iskaashi buuxda ay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo dhammaystirka heshiiska laga gaaray nidaamka doorashada ee Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.